muxuu sameeyaa qofka saynisyahanka ah? waxaa jira nuucyo badan oo saynisyahano ah, dhammaantoodna waxay qabtaan howlo kala duwan. qaarkood waxay jecel yihiin inay bartaan cilmiga nafleyda, waxaana saynisyahankaasi lagu magacaabaa biologist. halka kuwa kale sida kuwa doonaya inay bartaan waxyaabaha la xiriira dhagaxaanta ama dhulka waxaan ku magacaabnaa geologist. halka kuwa bartay arrimaha la xiriira xayawaanaadka aan mararka qaarkood ku magacaabno zoologist. sababaha loogu magacdaray zoologistana waxay tahay in xayawaanada qaarkood lagu xanaaneeyo carwooyinka loo yaqaano zooga. saynisyahanadu waa dad cajiib ah oo doonaya inay bartaan wax walba, gaar ahaan jecel inay xaliyaan dhibaatooyinka. waxay dhibaatooyinkaasi ku xaliyaan mashruuc lagu magacaabo experiments oo ah tijaabooyin. hagaag, saynisyahanadu waxay mararka qaar u istaagaan in hawadeena ay nadiif noqoto ama ay isku shuquliyaan in dadka ay ka daaweeyaan xanuunada ku dhaca. markaad eegto dhammaantood waxay qabtaan 3 nuuc oo kala ah: eegid ama fiirid oo nuucyo badan leh, cabbirid iyo sheegid ama la hadlid. 3daas oo afka Ingiriiska lagu yidhaa observing, measuring iyo communicating. inakeen aan sala eegno 3daas waxyaabood. haddii aan ku horeyno, saynisyahanka sameeya observingka waa waxa loo yaqaano itus oo itaabsi. wuxuu saynisyahankani inu tusayaa waxyaabaha inagu hareeraysan, gaar ahaan waxyaabaha la xidhiira xalinta dhibaatooyinka dareemaha. waxay adeegsadaan ishooda si ay u yoolbaaraan waxa ay fiirinayaan. waxay adeegsadaan oo kale sankooda si ay u uriyaan ama ay u udgiyaan waxyaabaha ura ama carfa. sidaasi oo kale waxay adeegsadaan dhagahooda iyo weliba dareemahooda dhanka taabashada. sidaasi oo kale waxay dhadhamiyaan waxyaabaha qaarkood. weligaa wax ma ku cabbirtay mastarad si aad u eegto inta dhirirkiisu uu yahay waxaasi? saynisyahanada sidaasi oo kale ayay wax u cabbiraan. weligaa ma ku dul istaagtay miisaan wax cabbira si aad miisaankaaga ama culayskaaga u ogaato? weligaa ma cabbirtay heerkulka jirkaaga, gaar ahaan marka xumadda ama qandhada ay ku hayso? waad cabbirtay, waan ogahay. sidee ayuu ahaa heerkulka jirkaaga? haddaba saynisyahanada waxay sidaasi oo kale adeegsadaan miisaan, wax cabbirid, heerkul beegyo iyo aalado kale oo aanan halkan ku soo koobi karin. saynisyahanada loo yaqaano scientist communicate waa saynisyahano sheega waxa ay helaan. dhab ahaantii waynu doonaynaa dhammaantiin qofka sayniska ama cilmiga bartay inuu dadka u soo bandhigo wuxuu helay, maxaa yeelay cilmiga ma ahan mid la soo koobi karo, waa mid inta aan nool nahay aana gaari karin. saynisyahanada hadla waa kuwa dadka u sheega waxa jira ama dhici kara oo dhibaato ah. waxay wax u sheegaan saynisyahano kale, ama waxay wax u sheegi karaan aniga ama adiga hadda i daawanaya, iyaga oo warbixintooda kaaga soo gudbin kara TV-yada, wargeysyada ama buugaagta qoran ee cilmiga ah. waana sababtaasi waxa loogu magacdaray kuwa hadla. haddaba ma xasuusan kartaa 3da waxyaabood ee saynisyahanada ay sameeyaan? waxay sameeyaan observe oo ah eegis, measure oo ah cabbirid, iyo communicate oo ah la hadlid. dhab ahaantii waa samayn kartaa adigaba maanta, bal inakeen oo aan isla eegno si aan khibrad ugula baxno. tusaale, waxaad maanta aadda bannaanka, waxaad dhulka ku aragtay quraansho ama quraanjo sida uu qof walba u fahmi karo. waxay qaadaysaa raashinkii ay cuni lahaayeen iyagoo u raraya meel kale. waxaad isweydiisaa halkee ayay quraanshada geynayaan raashinkaani? imise saacse ayay ku qaadan kartaa inay hawshaasi qabtaan? waxaad doonaysaa inaad ogaato nolosha quraanshada. quraanshadu waa noole aad u yar. waxaad u baahnaan doontaa dhalada weynaysada ee loo yaqaano magnifying glasska si ay kugu soo dhowaato muuqaalka quraanshada. markaad adeegsanayso weynaysadaasi, waxaad arki doontaa sida ay quraanshada u qaadayso raashinka ay cuni lahayd, iyaga oo geynaya ama u raraya goob cayiman. bal isku day arrinkaasi oo qiyaas raashinka ay qaadanayso, soona qaado saacad oo qor inta saacadood ay ku qaadanayso quraanshadaasi inay raashinkeeda u qaadato halkii ay doonaysay ilaa ay ka dhammaysato. waxaad heli doontaa inta saacadood ama inta daqiiqadood ay ku qaadatay inay raashinkaasi ku xaraysato. hambalyo haddii aad sidaasi oo kale samaysay. waxaa qabatay shaqadii saynisyahanka qabanayay. waxaad eegtay oo cabbirtay quraanshada nolosheeda. haddaba waxaa la joogaa xilligii aad la wadaagi lahayd hawshii aad ku guulaysatay qoyskaaga iyo asxaabtaada kale. waxaa qabatay waxa loo yaqaan experiment oo ah tijaabo.